shirkadda nashqadeynta dhismayaasha casriga ee Ray oo hore u soo nashqadeysay dhismayaasha wasaaradda macdanta iyo tamarta Chess Hotel Cosmol ayaa habeenimadii xalay waxa xadhiga laga jiray Cosmol oo ay ku guuleysatay nashqadeynta dhismahaasi casriga waxaana shirkadaasi hambalyo u diray mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay xadhiga jirka dhismaha Cosmol oo uga mahadceliyay dhismayaasha casriga ee ay fulisay shirkadda Ray waxaana mas'uuliyiintaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliya iyo mulkiilaha Cosmol oo ay meheradiisa ay nashqadeysay mas'uuliyiintan oo hadalkiisa kala daba qaateen waxa hadaladoodii ka mid ahaa bilicda halkan ka muuqatay quruxda dhismahan baa runtii aniga marka hore isoo jiitay aan dhismuhu hadda kama soo haro dhisaanka waxaan sidii Cusmaan oo kale dhaqtar Cusmaan oo kale hay'ad u oranaya arayga munaasabka ah waa in la isu yiraahdo waxa wanaagsan la isu la qiraa nimanka dhisaanka sameeyay oo reey la yiraahdo dhismo noocana uu ku yar yahay waddankeena runtii oo sidan loo dhisaan gareeyo marka inay ogaataan oo dadkeennu ogaado bal dhisaanka inay loo ogaano qayb weyn buu ka qaadanaya bilicda guriga iyo kharash dakhliga gal aan qiimaha uu ku kacayaba qayb weyn buu ka qaadanaya dhisaanka inaynu ogaano niman dhalinyaro oo Soomaaliland dirisa inay dhismaha soo kale dhisaan ay dhisaan garayaan waa niman wasaaradda iyada waxa la yiraahdaa wasaaradda ugu quruxda badan wasaaradda wasaaradda tamarta iyo macdanku iyagaa dhisaan gareeyay dadna waa farxaysaa markaad nimankii aad wax loo dirtay wax wanaagsan sameeyaan waa dhalinyaro qurbaha wax ku soo bartay oo qurba jooga oo soo noqday waddankii geliyay aqoontii ay soo barteen hambalyoon leen Toro Rio architect la yiraahdaa waa iyadayaan oranayaa yaa design wanaagsan oo fudud oo khafiif oo shubran lahayn iyay keenaan oo isku waafaqnay Mustafa ayaa jooga warfaaraca waxooga odhan doona gabagabadii waxa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah injineerada shirkadda nashqadeynta dhismayaasha casriga ah ee Rayo injineer Warfa Maxamed Maxamuud oo ka waramay dhismayaasha casriga ah ee nashqadeeyeen waxaana hadaladiisi ka mid ahaa nooc anaga oo ah shirkadda Rayo Architects inaanu ka soo qayb galno mid ka mid ah dhismayaashii aanu ka shaqeynay hindisihiisa amba qorsheyntiisa iyo supervision kiisa inaan ka soo qayb galnaa aad baan ugu faraxsanahay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa